بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maanta casharkanaga koowaad waxaan ku baran doonaa 3 qodob oo kala ah qodobka koowaad taariikhda versionska kala duwan ee Microsoft Office sida loo soo furto iyo sida la isaga bedelo themeka waxaa waaye waa kalarka originalka uu ku yimaado Office-ka marka qodobkanaga ugu horeeya haddaan ku bilaabo taariikhda ama versionada kala duwan ee Microsoft Office-ka uu soo maray midka hadda ugu dambeeyay waxaa la dhahaa Office 2019 waxaana la soo daayay 2018 waxaa kasii horeeyay 2016 mid la soo daayay 2016 mid ah oo la soo daayay 2015 waxaa kasii horeeyay Office 2013 oo isna 2013 la soo daayay waxaa sidoo kale jiray oo kasii horeeyay 2010 waxaa kasii horeeyay 2007 waxaa kasii horeeyay 2003 waxaa kasii horeeyay XP waxaa kasii horeeyay Office 2000 mid la dhihi jiray waxaana ugu sii horeeyay marka Office 1900 dhammaan barnaamijyadan marka laga bilaabo 2007 ilaa 2019 intaas aad bay casri u yihiin mid ka mid ah haddii aad baratana waa kugu filan yahay oo kuwa kale oo dhan barasho kaagama baahno laakiinse kuwan hore waxaa laga yaabaa inay aad u kala duwan yihiin ama aad u adag yihiin barnaamijyada Office-kana inta badan waxaa loo isticmaalaa in lagu diyaarsado warqadaha CV-yada iyo wixii la mid noocyadooda kala duwan qodobkanaga labaad waxaan ku baranaynaa sida loo soo furto barnaamijka Word ee kombiyuutarkaada kugu duuban si aad usoo saaran lahayd oo usoo furan lahayd marka u horeyso waxaad tegaysaa start halkaas calaamadaas startka ee kombiyuutarka uu leeyahay click ayaad dhahaysaa kadib halkan ayuu kusoo baxayaa halkan marka waxaa ku duuban dhammaan barnaamijyada all programs dhammaan barnaamijyada yacni ku duuban kombiyuutarkaada ayaa halkan aad ka helaysaa lugtan yarta ayaad soo jiidaysaa kadibna halkan ayaad ka dhex baaranaysaa sidaad aragtaba kombiyuutarka barnaamijka Microsoft Office versionadiisa oo dhan halkan ayay soo galayaan iyo maxay ahayd barnaamijyadiisa Word oo kale wakaa marka halkaas waad ka heli kartaa haddii aad start intaad tagto meeshan all programska aad ka dhex raadsato waad ka heli kartaa qodobka kaleeto ama tallaabada kaleeto aad kusoo heli karto waxaa ka mid ah kuwan haddaan hoos usoo dhigo halkan desktop-ka kombiyuutarkaaga inaad right click tiraahdo new tiraahdo kadibna kuwan halkan ayay ku qoran yihiin haddana oo kaasa Microsoft halkaas ugu qoran yahay halkaas ayaad kasoo heli kartaa qodobka saddexaad ama qaabka saddexaad aad usoo heli karto waxaa waaye inaad halkan searching-ka aad ku qorto barnaamijka ama kaa rabto hadduu Excel yahay iyo hadduu Word yahayba magaciisa aad ku qoraysaa kadibna si automatically ayuu usoo boodayaa wakaa dhaqsi ayaa u helaysaa saddexdaas qaab ayaa ugu fudud durbana aad ku heli kartaa markuu saas kusoo double click baad dhahaysaa kadibna wuu soo furayaa barnaamijkaas wakaa wuu soo furay daaqadan u horeysa ayaa kusoo baxayso midan u horeysa waxaa la dhahaa blank document waa warqad maran oo diyaar u ah in wax lagu qorto kuwan kale waxaa weeye waa warqado yacni nashqadaysan oo loogu talagalay nashqadii aad rabto haddii aad ka dhex hesho inaad isticmaasho intii aad wax ka bedelato saddexdaas qodob waa saddexda qodob aad kusoo furan karto ama kusoo bandhigan karto Word ama Excel midkii aad rabtaba waxaana kala ahaayeen inaad kow start tagto kadibna all programska aad ka dhex raadsato iyo inaad right click desktop-ka intaad tiraahdo new sii doorato iyo inaad searching-ka ku qorto barnaamijka marka aad raadinayso magaciisa kadibna halkan ayuu ku keenayaa markii aad magaca inta ku qorto uu kusoo boodo waxaan tegaynaa marka sida loo bedelo themeka yacni kalarka Office-kan aad ujeedo hadda lugtaas kore waa buluug intan kalena waa midab yar cadaan ahaan ah ama dameeri ah marka sida kalarkaas aad u bedeli lahayd themekaas ayaan ku baranaynaa qodobka u dambeeya ee saddexaad waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay file kadibna waxaan tegaynaa meesha optionska markaan nimaano waxaan ka dhex raadsanaynaa meeshaas ku qoran tahay Office theme
hadda waxaa noo saaran waa colorful, waa kalarka caadiga ee shirkadda ugu soo talagashay. haddii aadan rabin marka kalarkaas oo ama cadaanka indhaha kaa dhibayo leerkiisa, halkaa farta ayaa gelinaysaa meeshaas carabka yarka ah, kadibna dark grey baa ka dhigi kartaa, black baa ka dhigi kartaa, white baad ka dhigi kartaa. marka haddaan mid tijaabino dark grey bal aan fiirino noocu isu bedelaan arkaynaa. okay ayaan dhahaynaa, noocaas ayuu isu bedelay. lugti buluuga ahayd oo kore yaa wuxuu noqday madow dameeri ahaana ayagoo dhan wuu isbedelay, damas damas iyo madow ahaan buu iska dhigay. haddii aad weli sii bedeleyso isla halkii unbaad tegaysaa, isla halkii ayaad tegaysaa, waxaad ka bedelay waxaad dhahaysaa haddana black iga dhig. black marka aad ka dhigto haddana isagoo dhan wuxuu isu bedelayaa black buu isu wada bedelayaa, hataa warqaddii black bay noqotay markaan. haddii aad noocaan haddana nacdo, nooc kale haddana ka dhigi karnaa, caddaan baan ka wada dhiganaynaa, meeshii baan ku noqonaynaa, kadibna carabka yarkii baan furaynaa, waxaan tegaynaa white. okay ayaan dhahaynaa, haddana wixii oo dhan caddaan bay wada noqdeen. sidaasna waxaa loo bedeli karaa themeka ama kalarka barnaamijka office-ka, halka ayaa ka bedelan kartaa. cashirkanaga koowaad maanta intaas ayuu ku egyahay. wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.